السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو لبادة جانال كينا أني أمر ويدا بفار فيديا قوذي قلين وحاني قعصنا جانال كي انتي سبسكرايب إسارتين لايك انشار وحوي قولي رقلنا انتي مو فيديو سمايو إن شاء الله ماركا مانتا سيد فيديا وقو أركوسين وحاسمينو الليفو إيو سمبوسي إيو بور إيو بجيو ينو ما شاء الله واسع زومنا لكن بام إذن شيقا إيو بور سمايو لبواية But for some I think it's a bit easy. But like in sambusi, it's so hard job to do it. It's a very, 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 very hard. Well, again, me itos. I'm sorry. I'm just being honest, okay? Well, again, me itos for the way I go. We're winning. I'm buta buta. I'm going to say I'm a kale. So I get jeh mesa. I get bobuche. Marka, mashallah. marka dadka qaarkiisana waxay ku haastaan talent wala kale ariga ku sameeyay sambuusiga qurux masha Allah tabaarakallah ilaahay gacantooda alaha u dhooro marka qof kasta bas si waaye dadka qaarkiis waxay ku fiican qaarkiis wax ma ku fiicana anay markasta maxalaha si hooyada ilaa u naxariis idaa taa weligeed fooliyo ma sameyn jirin waxay soo gadeen jirtay fooliyada already made tahay annan hilibkeedii waxay sameysan jirtay ku shubi jirtay easy way so easy gas iska barani ahayd and then hadana anu waa ka caajis hata easy ga sameynay waxa sameyn jiray kan already made ka oo pakistan shop ka da isku soo gadanay hada taa waa soo gatay hadhowdi waa arkaysi anoo dudubooyo marka maxallaha asi masha Allah qof bas si waaye laakin ani sambuus iyo waxaan iyo I don't like it too much time uka khaadana jikada maanta dhan taagan tahay lugaha dhana ku gararaayo you know but sanadki hal mar is not gonna hurt me but you know hadana ramadaan markuu imaado you have to make it because somali then kulli dhibkan waa qabna guri aan sambuus laga karinin ramadaan ma jira dhana so yeah but inshallah ramadaan kan alhana gaarsiyo nafta ilaaha ukmeeshi loo soo jooga anyway ilaahay caafimaad alahno gaarsiyo marka saa u arkoosin waa kaya nyaanyada soo dhaqdi waa soo celi haddana and then hadda waa gogoynooya nyaanyada fireshka macaanay ka dhigaysaa laakiin awalkor kan gasaca ku shubi jirinah malah walahna kan oo fireshka fiican markasta inaa ku darsateen mooska saa rabo inaa ku daro laakiin haddana you know I changed my mind because hoosh dhana igu badata I was so tired Malintas, if you're gonna believe me, wala unta dhamma karini, aasha dhamma karini, waxani, ninka waxani istabira, you know, I'm so tired, like, waxani unta dhan qofki kari, wala sun waaya, you know, so, anyway, malintas, haweene igu gaartay aan gudi jikan si galabtay u kali, I don't know what the hell I was doing, and then, the end of the day, wax oo fiican nimiga soo baxeen, but, It was okay though. Wali jaclaad familka way jaclaadeen walaalkay wuu jaclaadey way cuneen mashaallah ilaaha u daaweeyo. Maxalaasi wax kastana barasho way maybe sambuusiga practice inti ku sameey way fooliyada you know sida loo qasaayo sida loo sameynayo I don't know but patient wax kasta u baahantay aan waxyaal qaarkiis so much patient ku yahay but cunti kariyo qaarkiis in I'm not patient with it but it's okay and I had the patient waxa ku yahay sida painting ka I love painting hadii maanta painting I can't guriga dhana painting ku sameeyna masha Allah guriga dhana ku nooriyeena painting ku marina shaqo culays waa jeclahay laakiin shaqo aan kala culays ila tahay dadka qaarkiis of course painting is too heavy things to do but you know dadko xaar adeega u la tahay anina easy la tahay saas amal waa hada bori sambuusigan complain gareen oo dadaa qaar u la tahay jikada la galaan hor leeg sameynayaan dadna qaar kiisina dhibe u la tahay so adeeb maxaa ku fiican tahay ugu soo qor hoos aan maxaa oo u jecleyn in aad jikada u gasho sameysid for example hadii do cleaning I love cleaning I can clean all day wax dhan waa ku soo nadiifina waa jeclahay laakiin se you know sometimes you hate something and then you love something saas la waay ba and then again hadan waa la barana waa baranaysaa wax kastaba barasho waaye
أدونك قف أو أسو كامل إهلا سو داليو ينو وحكست كساي ما جيرو أدونك وحكست لو بارتا ماركا هدي أو غبراتا هاي أو عونت كريو كسين يوتيوب كقال ينو سو ماني عونت كريو كبارانيسا وحيالو أهدن كسين كبارني إن شاء الله أنت محلها أسي ماركستو ماركي شوبين كان أهدي سين هويو ينك كل يالا هدلو يا ما هدا محلها أسي shopping listiga iska qorta wa kana lele fogas dan saanu soo bixay intan hadoodi hidibka oo sambusiga sameenoya wa kai aso soo dardare oo karine marka waxaan idhiilay shopping list iska semesta marka shopka aadaysiin sida oo waxa aad soo gadanaysiin cuntada karinaysiin meeshii ugu qoran yahay sambusigeega aan gacanta ku sameey kaas waaye waa kana saanu soo bixay I'm not happy with it but you know it is what it is waa ka sambusiga I burka ilmaha meesha ugu shishubay and then hadoodi mahalaha asi sooska ugu shiba waa kana aso oo duduwaynaysa bajidas wallahi waa ka cabsanaya I burkas but it is what it is what can you do about it you know So anyway, wa kana lele fog aso aslan is dhaxgaliyo isku kariyo masha Allah yahay. Mahalaha as hadu xaga ugu shuba saxankoodi. Ilmahegi they love it so much wa kusono noqden wala kuli wa dhameyn alhamdulillah ilaha no daweyo. Inta haysato ilahay ha u barakee intaanan haysanin ilahay ha siiyo. Marka wa ka wax yar oo adi habika dhigaayo aad ii aad u muhiim tahay. Ilmahan oo inta lagu dhalinay qofkii oo ilmahaas taasaa is og waxaas macunaan walaahina ah they're so maskeen I feel so sorry for them waa kana ano inta oo cunoyaan ku dhihi walaahina waa daali marka I'm just enjoying my lele fow iyo bajiideed anyway at least it was food alhamdulillah some people they don't have it kan waa kana sambusiga oo soo gade waaye because sambusiga gabadhee waxay dhahday what kind of sambusi is that mama so sambusiga ne soo gade waa loo dudubi waa kana masha Allah tabarakallah we love sambusi oo easy made ayahay hadii aad tahay qof oo sambusi sameynay masha Allah tabarakallah ilaahay ha ku xafido masha Allah kadib wiilkeegi aniga baxni jiimka aadne inta jiimka sign up soo sameyn arabna wiil keegi training oo la bar you know builder inaan ka dhigaa marka qof oo training oo baraya raba oo you know oo professional eh oo mahallaha asi commitment la sameeyna la tagaa meesha asan happy ku noqona sida oo jirka oo loogu dhiso asi lazy one waaye masha Allah ayub lazy ma guriga ku sameeyay ilmahaagii noo qofa lazy ee qofa active eh ayub anoo iraaci masha Allah anyway insha Allah saasara waa inaan sameeyay markii aan soo sign up garee waan ila soo share gareena wixii fiican iyo wixii xun insha Allah waxa rajeyna inta fiiriyaha ka heshen oo jeclaateen until next video waxa idinkaga taga assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh